بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. النبي عليه الصلاة والسلام حديث سوحة وقت المام حمه هدو كاردعه وانا كدبك وترتر اياه انسان كسيدي سبا وانسان ستريت لاين وما صعدوا قفك بني ادم كان نولش سوين تبدا الزقزاق كريه هصبه وصعده وحواجب لنا قردقي فروض العين كينا انه الى لنه مركا ميل كسر ريسين انه استاقنه سي زقزاق انه مركو دعوه اينا اهسو ادارني سنن تربدا بالينو جدي مركا وحالا ينغا ممنوعي وحيابا ممنوعاته iyana waxa lagu xeeray waxyaabo makruuhaat sanad kuwa hoose u gaarin si binaadan baa tahay hadii qalad ba ka dhaco ilaah ghafoorur rahiim ma jira waxa la ina faray markaa inaynu wanaag ka daba geyno sayi'a kastoo inaga dhacda wanaaggaas baa tirtiraya waxay dhahdaan culimadu dhahabku dhahabu sayi'aat aw dhahabu sayi'aat laba qaab bay u dhacdaa midii wax weeyaan inaad marka horeba ku dhicin inaad marka horeba ku dhicin waxyaabaha keena waxaa ka mid ah xasanad oo aad badsato oo ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka markuu salaada tilmaamayo ina salaata tanhaa can ilfaxshaai waalmunkar baa la yidhi waxay kaa reebaysaa inaad fuxshi iyo munkar ku dhacdo yacnii sayi-aaday ka hortegaysaa intaanay dhicinba waxa ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka inoogu tilmaamaya dhaqanna bini aadamku uu leeyahay oo cidda qudhay ka badbaadaa ay tahay musalliinta iyo sifaatka la socda kuwa ilaahay ku sheegay ina alinsaana khuliqa haluuca idaa massahu sharu jazuuca wa idaa massahu alkhayru manuuca bini aadamku baa la yidhi sifada haluuca la yidhaahdu leeyahay oo ah khayrku markuu helana waa mid ku dhago aan sii daynin oo waxba bixinin dhibtu markay qabsatana waa mid cataw iyo calaacal badan marka labada dhandhanna kuma fiicna keeba ka badbaado xumahaasi ila almusalliin baa ilaahay yidhi dabeetana sifaat baa ilaahay soo taxay xagga dambena waxa lagu gebagabeeyey kuwa salaadooda xifdiya idan salaadu dhaqan xumadaasay marka horeba kaa ilaalinaysaa waxay dhahdaan cahdigii nebiga saxaabada nin baa la sheegay salaada habeenkii uu kici jiray salaatuleyl laakiin weli haddana gacantiisa wax yaro qaadqaadi jirtay markaasay ka warrameen oo waxay dhaheen ninkani habeenkiina waa tukadaa waxna waa yaro qaadqaadaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ina salaatahu satanhaa sidaa aad sheegaysaan hadday jirto salaadiisaa ka reebaysa waxaan leenahay markaa xasanadu marka koowaad hadday xasanaadkaagu fiican yihiin sayi-aadka way kaa ilaalinayaan haddiiba ay kaa dhacdana sayi oo dhan xasanaa tirtirta laakiin xasanadu waxay ku xidhantahay sayi-aadu nooca ay tahay oo maalan xasanatu tawxiid dee waxay tirtirtaa shirki iyo wixii ka hooseeyey oo dhan markuu qofku tawxiidsado gaalnimadiisi iyo wixii ka horreeyay oo dhan buu ka baxaa xasanatu tawba waxay tirtirtaa kabaa'iru dunuub ina alislaama yahda maa qabla wa ina alhijrata tahda maa qablaha ina alxaja yahda maa qabla ayuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam idan xasanaadka noocaasi ee hadday tahay atawxiid ama hadday tahay xasanatu tawba waxay tirtiraan sayi-ada dhammaanteed oo dhan xasanaadka intaa ka hooseeya haddaad kabaa'irta ka durugto ida ijtunibat ilkabaa'ir acmaasha caadiga aynu samaynaynaba sayi-aadka yaryar oo dhanna tirtira siday culimmadu tilmaamaan oo waa kii nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam salaadi laa salaadi waa mukafuraatun limaa baynahun inta u dhaxaysay tirtirtaa jumce ilaa jumce inta u dhaxaysay tirtirtaa soon ilaa soon
inta u dhaxaysay tirtirtaa ida jtunibat ilkabaa'ir buu nabigu yidhi. Haddii kabaa'irta laga durko, waxay culammadu inta badan yidhaahdaan kabaa'irtu toobad bay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad su'aal isweydiiso oo salaad ilaa salaad hadday tirtirtay oo salaad waliba intii ka horreysay tirtirtay, jimcuhu usbuuca muxuu tirtiri markaa maxaa soo hadhay? Oo haddii la yidhaahdo jimci ilaa jimcu tirtiraya, muxuu tirtiri doontaa ramadaantu? Waxaan leenahay acmaasha aynu samaynaa kullaha ma wada xoog badna ama maqbuul ma wada ahaba. Matalan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa salaad aynu tukanayno, mid baa salaadiisa tusucuha la aqbala thumunuha subucuha sudusuha khumusuha ayuu nabigu soo waday. Idan safka waa ku wada jirnaa salaadii maqrib, laakiin waa iskaba yartay 100% laga aqbalay. Waxaa laga yaabaa 10%, 12%, dee 12% markaa dembigaad maantoo dhan daldalaysay ma wada tirtiri karto. Inshaa allahu tadambaa inteedii lagugu kordhinaya. Markaa waxoogaaga jaabajaabe aad la timi marka laysku dardaro waxbay nadiifin. Haddii wax ka soo hadhaan jibcihii baa nadiifin. Haddii weli wax ka soo hadhaan oo aan weli waxaa waanay sayaadkaaguna dee iska tiro badanyihi, waayo dhegtiyo afka qura haddaynu eegno waagu markuu baryo ilaa yaa intaad ka seexanayso waxay u badan tahay inaad ama hadlayso ama mid hadlayaad dhegaysanayso. Inteebaa khayr aad u malaynaysaa marka waagu saaka markuu kuu baryaad soo kacday ilaa yaa caawa intaad ka seexanayso ama adaa hadlayay ama mid hadlayaad dhegaysanaysay ama TV dheh ama WhatsApp dheh ama waxa doonta dheh. Inteeba xasanaase inteeba sayaabaad u malaynaysaa. Sayaadku markaa waxbaha yaryaraysana hayso dhan aad wadaad baa taho wallahi shantiina waa tukataa, meelahana waad iska fiicantay, maantaba waa daldalmaysay, waxaad sheegaysayna khayrku kuma badnayn. Idan waxaynu u baahan nahay inaynu caqli soo jeeda yeelanno, ku dadaallo inaynu sayi'aadkeennu waa tiro badan yihiine, inaynu xasanaad tiro badan ka dabageyno. ilaahayna waa ka tilmaamaya ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu llaahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwii toobad keenay ee iimaan laga helay ee camal wanaagsan sameeyey, kuwa ilaahay wuxuu leeyahay sayi'adoodii horey qabla alislaam samaynayeen ilaahay wuxuu ugu bedelayaa xasanaat. Haddaba qofnaba kama maarmo toobad. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa tilmaamaya xaadiista saxiixa ah akhtar min 70 mara aw 100 mara inuu toobad keeno, isagoo macsuumo ilaahay doortay, isagoo ilaahay rasuulkiisiiya. Famaa baaluk dadkeenna ka hooseeya, maxaad u malaynaysaa? Marar badan cibaadadeenna u baahan in laga istikfaarleysto, waanu cuntamin wax ilaahay lala hortagaba inay noqoto, inay dembi kaa rogto daaye. Walidaalik baa in badan waxaad arkaysaa nusuusta istikfaartu cibaadaadka dabadood bay soo abuurta. Salaada markaynu tukanno, markaad salaama naqsataa lagu yidhi, waxa ugu horreeya aad tidhaahda ha noqdo maxay? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Cibaadada u samaysay maxaad ka istikfaarleysanaysaa? Yacni waxaad garanaysaa wax Rabbi lala waajahay inaanay ahayn intii yaraydaadi ma ka samaysay. Dabeetana waa jabraanu naqs, wixii gaabnidaadi baad rabtaa inaad ku dhammaystirto. Marka walaaladan waqtiga usoo koobaya iyo waxaan ku gabagabaynayaa, nabiguna calayhi salaatu wasalaam saasuu inoo tilmaama, waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Sayi'aadka tirada badan la aynu samaynayno xasanaat inaynu ka dabageyno. Wardi ha noqoto, qur-aan la akhriya ha noqoto, dacwo la sheega ha noqoto, salaad la tukada ha noqoto, dikri kaloo lala yimaada ha noqoto, khayr inaynu ka dabageyno. ilaahayna wuxuu inoogu tilmaamaya aayadku sheeku akhrinayay, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Saxaabigaa gabadha soo dhunkaday ee dhibtu ka dhacdayna markii uu la tukaday waxaa la yidhi miyaadna la tukanin? Haa buu yidhi. Bis waa kugu filantaa loo tilmaama. Wuxuu yidhi ma keligii baa iskale arrintaa? May buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal lijamiici ummati kulli, ummaddaydoo dhan baa iskale.
sayiadaasi intooba laga dabadgeeyaa waa waxa islaamku kaga soocan yahay baan odhan karnaa diimo badan oo dunida yaalla. Christianity-gu waxayna leeyihiin nebi aadam dembigu galay ayaa ciise loo daldalay si uu khaiyada uga maydho. innagoo qur-aanka ku ahayna walaa taziru waasiratu wisra ukhra, aadam wixii uu galay cid kale looma haysto, aadna waxaad gashay cid kale looma haysto. Laakiin ilaahay baabkaasi toobaddu inoo furay iyo xasanaadkaasi aan dadaallo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.